waxaa maanta magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag Bari gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka amniga dowladda Puntland taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jeneraal Maxidiin Axmed Muuse. Socdaalka wafdiga ayaa kusoo beegmaya xilli ay colaado ballaaran ka jireen gobolka Sanaag oo isku harfadhiyeen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda iska ismagacowday ee Somaliland. Geesta kalena waxaa magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag Bari si ballaaran wafdiga ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka, odayaal, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. ugu horeyna waxaa dadweynihiisa ugu soo banaanbaxay afaafka hore magaalada Baran hadallo qiimo leh u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jeneraal Maxidiin Axmed Muuse oo mikrofoon ku soo dhoweeyey wasiirka amniga dowladda Puntland. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa magayadidiyaar wasiir dowlaha deegaanka iyo duurjoogta, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanka, shacabka reer Baran oo way u badan gabdhihii gabdha iyo wiilal badan, laakiin gabdhihii ugu badan dhammaantiin waxaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna iyo dareenkiinna iyo shucuurtiinna. Waana idinla qabnaa, waana idin ka mahad celinaynaa. Waxaad dareemaysaanna waa dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan meel u wada jeensano, inaan wax alla wixii dan inuu danteenna ah siiyo sidii cadow laysaga dhicin. Ballaaran ee magaalada ka dhacay, aad baanu iyadana uga mahad celinaynaa, iyadoo xilli bacad iyo qorax iyo kulayl ah ay tahay. Haddana aad baanu uga mahad celinaynaa in ay dadkii weli bannaanka ay taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood keliya aan ku soo ururiyo. Marka koowaad, waqti badan baanu idinla joogi doonaa sidii uu sheegay Janaanku. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii, inta aanu idinla joogno, inaanu u kuurgallo dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka iyo sida ay u shaqayso ciidamada, inaanu kormeerro hadduu Ilaahay idmo dhammaan ciidamada furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga, dhammaantood waa u tegi doonaa, waana kormeeri doonaa hadduu Ilaahay idmo. waxaan idinku bishaaraynaynaa cagta iyadu way idinku badnaan doontaa, way idinla joogi doonaa. Ma dhici doonto handadaad ka yimaada nimanka Soomaali diidka ah, ma dhici doonto inaanu aqballo, ma dhici doonto, ma dhici doonto inaanu ku aamusno wixii dhacay maalintii shalay oo kale, in ay mas-uuliyiintii dowladda Puntland in ay ku weeraraan iyaga oo shaqooyinkoodii gudanaya. U dulqaadan mayno, waana cambaaraynaynaa falka. waxaana naga go'an dadweynaha reer Puntland, deegaan kastoo ay degan yihiin, inay nabad ku helaan, xorriyad ku helaan maamulkooda iyo nidaamkooda, iyagoo harsanaya in ay u socdaan, u dhaqmaan sida maamulka Puntland deegaanada kale uu joogo looga dhaqmo, oo ay xorriyad u helaan. arrintaa waa ballan qaadeynaa Ilaahay idinkii, go'aan bayna naga tahay. garayaha Puntland ciidanka gaashaan dhigiyo, garayaha Puntland wargeysyadan waa bane cadowga gooyayo, sidii godiyo abeeso galgalanayo, sidii gadaha libaaxso qurxamayayo, ciidankow goobtaad maraysaan boguusha hela. kuwan gabanayna cadowga gardaraysa gacmahooda ku qabtayow, goosankii haray kuwii jeelka geeyayow, goosankii haray kuwii jeelka geeyayow, ciidankow goobtaad maraysanba guusha hela. kuwii guuraa habeenimo guclaynayow, kuwii gabadan iyo dhaxan gayraha u degow, kuwii gaajiyo haraad geedadaygayow, hubka gariiraya kuwa gadada u dhigtow, ciidankow goobtaad maraysanba guusha hela. waxaa ku garab jooga oon godhna ka maqnayn, dhalintoo guura bahalaysa goor kastaba, haweensa saadkii guraayo aan gaabinayn, ee ciidankow goobtaad maraysanba guusha hela. sagaalka gobol ee Puntland gooye heedadaya, burburtaha nacaska iyo gaalaha iska eeg gudaha iyo Ahmed Maxamed, isa warbaahinta bulsho.